ciidamadii ugu badnaa s c khaatuma oo fariisimo waaweyn ka samaystay meel aad ugu dhow oog iyo somalilan oo ciidamo fara badan ku diyaarisay oog iyo dhadhaqaaqyo halkaasi ay ka waddo xilli mar kale laga cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhici karaan oog iyo deegaano u dhowdhow madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo warlama filaana ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab xilli uu si adag uga hadlay shakhsiyaad niyad jebinaya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda al-shabaab xogo culus oo laga helay dawladda oo dalka dib ugu soo celinaysa ciidamadii ku maqnaa dalka eritareya iyo isbeddel weyn oo lagu samaynaya dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab wasiirka diintii ooqaafta robow oo ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab sheegayna arrin culus oo dhici doontaa taliya ciidamada xoogga dalka oo shaaciyey sababtii ay ciidamada dawladda uga soo baxeen furmaha dagaalka ra'iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre oo hal arrin ku adkeeyey ciidamadii soo baneeyey furmaha dagaalka qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa abrahim jawaraadkeena daawadayaal intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka ligetobo unaa sii sheer garee saaxiibadada duwen... e bullshada... kukouri... ghatajanalka... kala duwan ee kugu weheliyay baraha bulshada nagu soo biira daawade haddey tai markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasia yaya... iyo warar xaqiiqdaah ku salaysan wararka ka imaanaya deegaanada sc khatumo ayaa kusoo waramaya ciidamadii ugu badnaa ee s c katumo in ay fariisimo waaweyn ka samaysanayaan meelo aad ugu dhowdhow halka loo yaqaano oog oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ahaa kuwa somalilan oo halkaasi ka wada abaabul iyo dhadhaqaaqyo culus ciidamadii ugu badnaa sc khatumo oo wata hubka culus ee dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa waxaa ilaa iyo sagaal aag oo kala duwan ay ka samaysteen farhiisimo xooggan oo ka mid ah goobo aada ugu dhowdhow halka loo yaqaano oog ooay somalilan ku diyaarinaysa ciidamadii somalilan ee ugu badnaa oo ay ka soo ururinayso dhallinyarada beelaha kala duwan ee maamulkaasi labada dhanba ayaa halkaasi dhaqdhaqaaqya culus ka wada iyadoo midba midka kale uu saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay u diraya hanjabaad midba midka kale somalilan ayaa sheegtay in mar kale ay isku dayeyso diyaar-garow dagaalna ay waddo si ay sheegtay ilaa iyo garowa inay qabsato halka ciidamada s c khaatumo ay dhankooda hanjabaad adag u direen iyagoo sheegay in somalilan haddii ay isku daydo in ay usoo tallaabdo xadka ay la wadaagto deegaanada s c khaatuma maamulka somalilan inay kaga jawaabi doonaan in ay la wareegaan magaalooyin iyo deegaano ka mid a, a egan, dega, maamulka somalilan oo gudaha ay u geli doonaan ciidamadeenna waxaynu ka celinay xadka ay sc khaatuma la wadaagto maamulka somalilan kadib markii lagu jebiyey ciidamadii somalilan haddii ay mar kale isku daydana waxaan fasax u haysanaa in aan gudaha u galno oo aan la wareegno deegaano kamida maamulkaasi waxaana somalilan halkaasi ka wadaa oog iyo deegaano kale oo ka mid a maamulkaasi dhadhaqaaqya iyo sidoo kale diyaar garow dagaal maalmo ka hore ayay ahayd markii ciidamada s c khaatumo ay cagta maryeen saldhigyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka somalilan ee duleedka magaalada laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobolka sool ee s c khatumo waxaana dagaal qaatay waxaan dhameyn hal saac lagu jibiyey ciidamadii somalilan ee halkaasi ku sugnaa gaadii dagaal hobka culus iyo maxaabiistii ugu badnaa ayaana gacanta looga dhigay khasaaraha ka soo gaaray somalilan ee halkaasi ayay wararku sheegayaan in muuse biixi uu la hurdi la-yahay isagoo mar kale doonaya in abaabul dagaal uu halkaasi ka sameeyo si mar kale uu dagaal ugu qaado deegaanada s c khatumo oo muddo siddeed bilood a uu ku duqeynayay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhaga galeetana madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo saaray baaqa taageero u ah ee ku wajahaan ciidamada e qaranka ee dagaalka kula e jira dagaalyaanada kooxda al-shabaab madaxweynihii horeee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka ku sheegay inay e waajib tahay in la garab istaaga ciidamada e xoogga dalka si uu u xaqiijino dalkeenna oo xor ka ah argagixisada ayuu yidhi hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli taageerayaashiisa ay maalmihii dhowaa u ruqaansanayeen guuldarooyinka ciidanka kasoo gaaray si ay ugu xumeeyaan dowladda madaxweyne xasan sheikh oo ay ku mucaaradayeen sababo jira darteeda haddaba madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa yidhi dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka soomaaliyeed ee kula jiraan kooxda al-shabaab waa waajib qaran oo ay tahay inaynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteenna maadaama uu taabanaya qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed howlgallada dalkeenna looga xoraynayo kooxda al-shabaab ee inoo diida nolosha amniga iyo horumarka waa qorsho qaran oo uu soo socday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xooggaa si aanuu xaqiijino dalkeenna oo xor ka ah kooxda al-shabaab ayuu yidhi waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo soomaaliyeed inuu garab istaago ciidanka xoraynta dalka kana qayb qaato dhiirigelinta iyo koruqaadidda mooraalka geesiyaasha qaranka maadaama isku duubnida ciidamada iyo shacabku soomaaliyeed ay furo u tahay guulaha dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab allah uu naxariista halyeeyada naftooda u horay in dalkeenna ay ka xoreeyaan kooxda al-shabaab halyeeyada kale ee dhaawacyada ay ka soo gaareen waxaana allah uga baryayaa caafimaad iyo soo kabasho deg dega ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kaleetana dowladda federaalka soomaaliya ayaa waddo qorshe ay dalka dib ugu soo celinayso ciidamadii muddada dheeraa tababarka ugu maqnaa dalka eritreya ciidamadan oo ilaa iyo shan kun oo askari gaaraya ayaa la fahansan yahay in saddex kun oo ka mid a dalka dib loogu soo celiyey bishii deseembar qorshahaa socda ayaa ah sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada dalkaasi ku haray oo tiradooda lagu sheegay inta u dhaxaysa kun iyo siddeed boqol oo askari ilaa laba kun oo askari oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamadaa sida nabad sugidda iyo kuwa badda elowradio ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka ay talaadadii gaareen dalkaasi islamarkaana ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ku booqdeen xiryaha ay dalkaasi ka deggan yihiin ilowareedyadu waxay sheegeen in saraakiisha ay ciidamadaasi u sheegeen in toddobaadyada hore ee bisha sebteembar ay dib ugu laaban doonaan dalkooda muddada ka horeysana ay diyaariyaan safarkooda amba baxa ku aadan dalkooda hooyo ciidamadan ayaa dhammaadkii sanadkii laba kun iyo sagaal iyo toban iyo bilowgii sanadkii xigay ee laba kun iyo labaatan tababar loogu qaaday dalka eritreya waana ciidamadii ugu wakhtiga dheeraha ee tababar ugu maqnaa dal shisheeye taniyo intii dib loo yegleelay dawladnimada soomaaliya muddo haatan laga joogo saddex iyo labaatan sano tallaabadan xilligan dalka dib loogu soo celinayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xili qaybo ka mid a dalka uu ka socdo dagaal culus oo ka dhana kooxda al-shabaab dhanga kaleetana wasaaradda owqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa soo abaabushay kulan qaar ka mid a culimmada soomaaliyeed ay ku taageereen dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda al-shabaab wasiirka wasaaradda diinta iyo owqaafta sheekh mukhtaar robow oo ka mid ahaa culimmadii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in dhowaan laga adkaan doono kooxda al-shabaab waxaa rajeynayaa in mar dhow la kala bixi doono insha allah ayuu yidhi waxa uu sheegay in culimmada iyo wasaaradda diinta ay mar kasta garab taagan yihiin una duceynayaan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxda al-shabaab madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay dowladda soomaaliya u jiheeyeen dariiqii xaqa ahaa waxaana rajeynayaa in mardhow la kala baxo oo dowladda go-aankeeda uu guulaysan doono lagana adkaan doono kooxda al-shabaab ayuu yidhi mukhtaar robow waxuu intaasi ku daray in diinta lagu sheegay kooxda al-shabaab ay e soo bixi doonto balse laga adkaan doono waa sida uu hadalka u dhigay mukhtaar robow waxa uu sheegay in doorkii culimmada ee dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab iyo e jihaynta dadka ay e diyaar u yihiin qaar ka mid a culimmadii kasoo qeyb gashay kulanka oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa xoojiyey hadalka wasiirka iyo baaqyada la xiriira xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab culimada goobtaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa sheekh cali wajiis iyo sheekh bashiir axmed salaad